كدب وحي كدن بي بربر كدولة داخل الصوماليا بلو نوائد قويتان كي سوماليان وحا سوماليان سيحو ليهو سو كورا يتلدى تدوينها كودا غان سوماليان ولو تركوب ساحان لغاين تدوينها كودا غان سوماليان عدن وحا لغو قياسي كرا هفر مليين يباري لا يشن مليين عدوات تلدى تدوينها ان تاسيليك ولو يكودن لوليهين دال قرام عدن وحا يكو كلاسوين دروفي وايك لكدسان كواس واي معالي ميهور كلو يهن حلق يو وقتكو islamar kana ka dhigayna kuno laadaan dabaqada kala durugsan sare dhexe iyo hoose hadaba bulshada intaas waxa kamid ah bulshada ay si gaar ah ugu gadaamin yihiin durufan lolada baaxadooda leh islamar kana ay sabab yihiin in aanay si siman u helin adeegyada kale ay helaan bulshada kale bulshadaasina waa dadkan oo naqaan oo bulshada naafada hadii ay yihiin kuwa arag naafaga ka ah xagaha gamcaha walaaladka intiisa kale walaal xukuumadii kala dambeeyay xukuumadii Soomaaliland soo maray mid walba ay ugu igmanayeen wasaaradaha hay'ado kala duwan islamar kana si ay gacan ugu lahaayeen wax qabashada dadkaas iyo caawintooda hadana midna si waafiyo magulaysan dhammaystirka duruufaha nololeed ee bulshadaasi ay ku nool yihiin marka laga tago hay'adahaasi wasaaradahaasi waxyaguna jiraa ururo dhalinyaro oo isku xilqaamay sida ay wax ugu qaban lahaayeen isla markaana ay u caawin lahaayeen bulshadaasi nugul ururadaasina waxaa ka mid ah ururka UHAAD waxa uu ka mid yahay ururada dhalinyaro ee u taagan taageerada iyo tabantaabada bulshadaasi kadib ururkaasi UHAAD iyagoo ka duulaya sidii ay dadkaasi naafada ahaa uga qayb qaadan lahaayeen munaasabadda ciidda barakeysan ee la xaway fooda inagu soo haysa wax ku dhawaad 500 oo beer oo kaba ay ka soo ururiyeen bulshada iyo ganacsatada suuq waaheen ee magaalada Hargeysa ay u qaybiyeen qaybo ka mid ah dadka bulshada naafada ah gudoomiyaha ururkaas injineer Salaban Maxamed Xasan wuxuu faahfaahiyay doorka ay ka ururahan ku leeyihiin wax qabashada dadka naafada ah alxamdulillaah ilaahay baa mahadli subhaanahu wa ta'aala halka maanta waxaanu insha Allah tan ku gudoonsiino qayb ka mid ah bulshada oo ka mid ah qaybaha ugu muhiimsan ee bulshada ee halka kaga jiraan oo ah disability ama naafada alaabtii nagu soo dhiibay waxa ogaanaysan inaan maanta isku wareejinayo bisha 17kii bishii 8aad 2018 oo waafaqsan lixda bisha 12aad ee dilxija bisha barakeysan 1439 hijriga maalin jimcaha oo ciid jimca mubaaraka ah marka waxaan leenahay ilaahay baa mar walba mahadle mahad aan dhamaaneyn waxaan leenahay dadkii aan ka soo qaadnay alaabtan dhammaantood meel kasta ay kala joogaan Soomaaliland iyo Soomaal kasta iyo hay'adka Islaamiga ka shaqeeya oo qayb muhiim ah lambaroon ay ka yihiin qaybaha suuqa bacalayaasha ka ganacsata ee suuqa weyn ee magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodajeex qayb libaaxle lambaroon ay ka qaateen waa maasintii maalin alxamdulillaah alaabtii maanta waan gudoonsinaa nagu soo dhiibteen walaalihiin isay ugu ciidaan maalinta ciida ciidul adxa oo footo inagu soo haysa insha Allah tacaala cidda ay gaarsdo insha Allah waxaan leenahay dadka kale ee lamida magaraansa in ay saas ku uga qayb qaataan mar walba waxa iyaguna muudan oo mahadle ururka weyn ee UHAAD ee ah ururka horumarinta arrimaha bulshada iyo dalka iyo danyarta iyo dadka oo isaguna qayb muhiim ka ah haddii aan soo arnay ururada bulshada dhalinyarada ay u kacay sidii ay u caawin lahaayeen dadkaasi naafada ah waxa la isweydiin karaa halkuu ku dambeeyey doorkii ay ku lahayd xukuumadda xilligan hoggaaminaya madaxweyne Muuse Biicab oo ay uga mas-uul tahay wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada wala wasaaraddaasi ay inta badan ka hadasho sidii dadkaasi wax ugu qaban lahaayeen ilaa iyo haatan haddana ma muuqato door firfircoon oo ay ka qaadanayaan wax qabashada dadkaasi gaar ahaan munaasabadaha ciidaha iyo xilliga ay dadkaasi caawimada aadka ugu baahan yihiin tirsaab Axmed Cabdi Karanto Kalsan TV Hargeysa